dokumentarigan wuxuu ku saabsan yahay nolosha Samatar oo ah 17 jir agoon ah haba ku koro nolol saboolnimo ahse qoyskiisu way jeclaayeen balse aabihiis wuxuu dhintay isagoo aan qaangaarin sidaas darteed ma haysan qof haga oo ugu daydo tusaaleyaasha nolosha iyadoo uu isku dayay inuu walaalihiisa ka yaryar u noqdo qof ay ku daydaan si kastoo kareenkiisa ayuu isugu dayay inuu caawiyo qoyskiisa isagoo rajaynayay inuu ka faa'iideysto fursad kasta oo uu heli karo si uu wax un ugu kordhiyo nolosha qoyska kooxda xag jirka ah oo ugu faa'iideysanaysa duruufta nolosha haysta ayaa ka dhaadhicinaysa fikrado qaldan si uu uga mid noqdo marka uu kooxda ka mid ahaado ugu badnaan 2 sano oo ay u caddaato in la qalday beenna loo sheegay ayuu qumameynayaa wuxuu go'aansanayaa inuu qoyskiisa iyo bulshada dib ugu noqdo silac kadib way u suurtogelaysaa taas xarunta dhaqancelinta isasoo dhiibayaasha qaranka ayaa ka caawinaysa dib u kaabashada noloshiisa waxay baraysaa xirfad u suuragelisa inuu noqdo qof isku filan bulshadana u ah muhiim Samatar wuxuu xeebta kubad kula ciyaarayaa saaxiibadiis caruurta iyo dhalinyarada sidaas ayay galab kasta oo Jimcaha ugu damaashaadaan xeebta iyo barxadaha magaalada hadba meeshii u soo ragasha ay waqtigooda iyagoo koox koox ku qaataan dabaasha iyo nooc kasta oo maweelo ah oo ay ku faraxsan yihiin ayay u hel ka dhigtaan maadaama ay ka nasanayaan toddobaad ay mashquul ku ahaayeen waxbarasho galabtaas waxaa Samatar xeebta ugu imaanaya aadan oo kamida saaxiibadiisa xaafada oo 2 sano ka weyn wuxuu kooxda xag jirka kala shaqeeya inuu u qalqaaliyo dhalinyarada ay xaaladooda saboolnimo ee qoysaskoodu liidato kuwa ka seeqda waxbarashada kuwa gadaarada ku dayacan iyo kuwa ay duruufaha kale ee nololeed haystaan Samatar iyo aadan gaar ayay isula baxayaan waxaana dhexmaraya wadahadal kooban wuxuu ka dhaadhicinayaa ku biirista kooxda xag jirka inay u horseedi doonto guul iyo farxad sida marar badan oo horeba dhacday dhaqaale fiican oo hooyadiis uu ku caawiyo inuu heli doono isaguna uu noqon doono nin awood badan oo wuxuu doono hanan kara ayuu u raacinayaa Samatar wuxuu u riyaaqayaa oo soo jiidanaysa fursadaha dhaqaale ee loo sheegay iyo awoodda uu aaminsan yahay inay ka dhigi doonto nin isku filan oo gaarkiisa noloshiisa u maamusha aadan si uu dacaayadiisa u xoojiyo wuxuu taleefankiisa tusayaa Samatar sawirada rag karti ay ka muuqato oo xag jirin ah iyo sawirada dad ay wada yaqaanaan oo horay ugu biira kooxda maantana maalqabeenna ah awoodna u leh inay quwad ku difaacaan qoyskooda iyo dadka kale ay jecel yihiin wuxuu u sheegayaa inay guulahaas gaareen markay ku biireen kooxda Samatar wuxuu dib ugu noqonayaa gurigooda si uu hooyadiis uga caawiyo xareynta agabka iyo qudaarta ay ka ganacsato maadaama uu gobolku sii dhacayo waa miis yar oo isaga iyo waxa uu saaran habeenkii la xareeyo subaxina banaanka la soo dhigo waa qoys isjecel oo ku faraxsan isuheshigooda iyo iscaawintooda marka uu hawsha la dhameeyo hooyadiis waxa uu soo fariistaa dhagax yaalla banaanka gurigooda oo ka samaysan jingada keligiis ayaa meesha fadhiya oo ka fikiraya hadalkii aadan Samatar wuxuu ka soo jeedaa qoys sabool ah oo ka kooban walaashiis ka yar oo lagu magacaabo Hibo oo 14 sano jir ah walaalkiis Axmed oo 6 sano jir ah iyo hooyadiis Aamina wuxuu qoyskiisa u yahay wiil wanaagsan iyo walaal la jecel yahay Samatar wuxuu ka mid noqday ardaydii ku baastay imtixaanka dugsiga dhexe ee sanadkan loo diiwaan galiyay inay bilaabaan dugsiga sare aad buu u jecel yahay waxbarashada iyo inuu wax badan ku ogaado nolosha adduunka walaal waxaan awal walaal waayahan hooyo ayaa ilaa fadhi dameemankii shaqaysa si ay u hesho lacag fiican nolosheenana ay u dabarto waa xilli dameemnimo ay waxa shaqo haa ani xitaa waan arkay weyna xanuun badan tahay inay waxaas oo dhan kiligeed qabanayso okay dib laguma waaro waan ka gudbi doonaa caqabadan aniga ayaana garab istaagi doonaa hooyo maadaama aan ahay orodka qoyska aan ahay talo iskuma kaashato ayaa leeyahay aniga ayaa fidid hayo iskuulka ayaan joojinayaa si aan hooyo uga ilaaliyo dibka haddii aan saas sameeyana kama fikiri doonto lacagta ay iga bixiso waxbarashada
maya walaal muwaalanta suurtagal ma taas intii aad taas samayn lahayd aniga ayaa waxaa raadsanayaa shaqo hal gelin ah si aan gelinka dambe u caawiyo reerkan u caawiyo hooyo samatar waxaa tahay walaal fiican oo mar kasta ka fikira daryeelka farxaddeena okay waa mahadsan tahayba walaal aniguna waan kaa warhaynayaa waana kaa warqabi doonaa noloshaadana farxaddaadana waan ka warhaynayaa maadaama aan ahay walaalkaa kaa weyn maalin ay noqotaaba isku filnaasho waan gaari doonaa dadaalaa wuu gaaraa baa layidhi waan hubaa walaal inaan heer gaari doono oon guulaysan doono okay waa mahadsan tahayba walaal diyaar waayaad sidoo kale Samatar wuxuu si aad ah isugu dayaa in walaalihiisu u noqdo qof ay tusaalayaasha nolosha iyo horumarka uga daydaan tii oo ay jirto inuusan isagu haysan haliyay uu ku daydo maadaama aabbihiisu dhintay sannado ka hor dhallinyaro badan oo xaafadooda degan waxay ka shaqeeyaan ganacsiyo ay qoysaskoodu leeyihiin laakiin Samatar oo aad u danaynaya inuu qayb ka noqdo mas-uuliyadda qoyskooda oo hadda ay ku kaliyaysantahay hooyadiis wax shaqo ama hayo waxaa ku sii kordhaya walaaca uu arrintaas ka qabo wuxuuna sugulayahay in la gaaro maalin uu awoodo in qoyskiisa uu caawiyo noloshoodana uu wax badan gacan ka geysto oo qudaarta ay barakeeyo mid bulaalay ilaahay iga dhig ilaahay miska midka dariska ay ka adeegtaan dariska oo dhan ay ku soo hiraan oo ka adeegtaan ilaahay iga dhig Samatar wuxuu ka sii fikirayaa fursadii uu sheegay aadan taas oo uu isu tusinayo inay tahay tan kaliya ee u suuragalin karta inuu hooyadiis caawiyo hooyo Samatar waa daalan tahay guriga intaad gashid oo qoyso saaxiibna siina ayaa u baahan tahay oo taas waxa iga fiican anigu adiga shaqada ka bedelay waayo waxaad u baahan tahay nasiino in badan ayaad soo shaqaysaa iyo macaan waad iga nasin doontaa shaqo gelina intaad ka helaysto waad garabkayga istaagi doontaa orodo saaxiib nasu okay taas waa waxaan waayahay aan ku fikiray inaan shaqo raadsado waayo aan mas'uuliyadda reerkana kaalintayga aadan ka qaato taasna waa muhiim hooyo waana waxaan raadsanayaa ku dadaalayo waana waan kugu duceynayaa in aad noqoto garab buuxo waa aqoontiisii waxtarkiisii meel walba ka soo baxo okay hooyo macaan waa mahadsantaa sida ay ugu ducaysay ducadaadana in ilaahay ay aqbalo hooyo macaan waa daalan tahay masiina ayaa u baahan tahay oor guriga gal hooyo waa ku ducay ayo ayo hooyo macaan diyaar waa hooyo insha Allah soo meeranaya soo dhigana ayo hooyo waa ku ducay Aroorta hore inta aanay dadku soo wada toosin Samatar oo dhowr shay oo dharkiisa abac ku ritay ayaa ka dhumanaya qoyskiisa wuxuu aaminay hadalladii aadan go'aan ayuu qaata ah inuu ku biiro kooxda xagjirka ah wuxuu meel ay ku ballameen kula kulmaya aadan Samatar wuxuu qorshihiisu yahay inuu si dhaqso leh reerka ugu soo noqdo marka uu dhaqaalaha loo sheega ka soo helo kooxda waxa uu arkaa inay fududdahay arrintaas ah dhaqso inuu waxbarashadiisa iyo shaqada gelinka ah ugu soo laabto reerkana uu kaalin wax ku ool ah uga soo baxo Samatar iyo Aadan waxay imaanayaan xare ay kooxda xagjirka ku tababaran dhallinyarada markiiba wuxuu tuhmayaa inuu meesha ugu yimid isbeddel ka duwan kii uu filayey isagoo aan fariirsan ayaa waxa uu imaanaya oo kaxaynaya saddex nin oo hubaysan waxaa loo geynayaa amiirka xerada oo u sharaxaya nidaamka meesha iyo qaybaha ay ka kooban tahay amiirku waa nin naxariis daran oo hadallo kulul sida uu la hadlayo ayaa Samatar ku sii badinaysa cabsida hase yeeshee wuxuu ku qasbanaanayaa inuu dhagaysto oo uu aqbalo wax kasta oo uu sheego maalmaha uu joogo xerada wuxuu indhihiisa ku arkayaa ficillo iyo habdhaqan argagax leh waxaa hortiisa lagu ciqaabayaa dhallinyaro ay kooxda ka wada tirsan yihiin cabaadka iyo calaacalkooda ayaa ka quusinaya nolol dambe oo raaxo leh cafis iyo naxariis ayay ka baryayaan kuwa ciqaabaya laakiin turaal ma helayaan waxaa u caddaanaysa wixii loo sheegay loona ballan qaaday iyo wax meesha yaalla inay kala duwan yihiin meesha uu yimid gogol quman iyo istaraax ma leh qalalaase iyo cabsigelin ayaa ugu weyn abaalada la iska waraabiyo hubka sida loo adeegsado shanqarta rasaasta
iyo qaraxyada ayaa ah dhawaaqyada ugu badan ee dhagihiisa ay maqlaan. Maalin maalmaha kamid ah, Samatar hooyadiis Aamina waxaa miiska ay ku ganacsato ugu imaanaya haweeney ay darisiin, kana mid ah macaamiisheeda magaceeduna waa Muumino. Xaaladda qoysaskooda iyo waayaha nolosha markay in yar iska wareystaan waxay haweeneydu ka wareysanaysaa xaaladda wiilkeeda Samatar. Dad badan oo xaafadda degan way og yihiin in muddo la la'yahay kadibna la ogaaday inuu ku biiray Al-Shabaab. Sidee tahay Aamino? Farxad ayaa ii tahay inaan mar kale ku arko. Xaaladda ka waran waxaad u egtaa qof daalan sidee wax u jiraan. Muumino, waan ku faraxsanahay aragtidaada. Runtii xaalad adag ayaan galnay. Siduu wiilkeyga iiga tagay, taas mana qabsan karo wax walba, taasoo ii sii dheer walaaca maqnaanshaha wiilkeyga. Waan ka xumahay walaal, wajigaada ayay ka muuqataa wiilka. Hadalkaagaan ku xasuustay wax waran ma ka heshay horta? Maya, wax war kama helin sidii uu kooxaha ugu biiray. Ilaahay ha soo nabadceliyo Aamino. Waxaa jira barnaamij dhaqan celin ah oo loogu talagalay dhalinyarada isa soo dhiibtay isaga soo baxda kooxahaas, iyagoo ka faa'iideysanaya cafiska ay dawladda u fidisay. Waa wax fiicane, wax iiga sheeg. Waa barnaamij aad loogu soo shaqeeyay oo waxtar leh. Sidee ku ogaatay? Waxaa jira barnaamij ka baxa idaacadda magaalada ku taalo oo looga hadlayo waxyaabo badan oo ku saabsan ruwaayada. Ayaa sidoo kale laga sameeyey toddobaadkii laba jeer aa ka dhigaysan karta idaacadda. Waxay sharaxaad caawintooda ku bixiyeen sida ay u dhisaan mustaqbalka dhalinyarada la qalday. Waan arkaa waa barnaamij waxtar leh. Muumino waxay sidoo kale uga warramaysaa Aamino walaalkeed Saciid oo isagoo daayar ku biiray kooxda balse markii dambe isaga soo baxay. Haa, markii ay dawladdu shaacisay inay cafinayso qofkii isaga soo baxa falalka kooxdaas ayuu isa soo dhiibay. Waxaa la geeyay xarunta dhaqan celinta ee magaaladeena ku taala. Wuxuu xareysnaa muddo bilooyin ah. Wuxuu soo baxay isagoo nin wax bartay oo shaqaysanaya ah, taasoo u fududeysay inuu naftiisa anfaco. Waa arrin cajiiba. Waxaa la yiri war helaa tala hela. Alla, maxaa arrin fiican ii sheegtay. Waxaa kaloo jira taleefan aad si bilaasha ku wici kartid, kaasoo kuu fududeynaya inaad tilaabo tilaabo oo kugu sharaxo wixii aad barnaamijka ugu baahan tahay. Ilaahay baa ii kaasoo diray Muuminoy, bal ii qor lambarkaas. Hoo, waraaqooyinkan ayay ku daawacan yihiin nidaamka uu maraya iyo sida loo caawin doono markuu isaga soo baxa kooxahaasi isu soo dhiibo dawladda. Keen, waan aqrisan doonaa. Fiicnaan lahayda in uu ii soo baxo wiilkayga. Waxaan geyn lahaa xarunta dhaqan celinta. Yaana kaa iloobin, waxaa jira kulan isugu imaanayaan oo ay ka soo qaybgalayaan hogaamiyeyaasha haweenka degmada iyo hooyooyinka wiilashooda isaga soo baxeen kooxahaas. Ma jeclaan lahayd inaa imaado? Wuxuu dhacayaa saacaddu markay tahay 11:00 wuxuu ka dhacayaa xarunta degmada bulshada. Fadlan noo imo, aniguna waxaan ku bari doonaa dad kale. Khayr, Allah ku siiyo Muuminoy. Rajo badan oo aan qabin ayaad igelisay, culays badan ayaad iga dejisay. Waana imaan doonaa kulankaas. Adigaa mudan walaashay, Samatar wuu kuu soo noqonayaa. Waa wiil baari oo akhli badan oo naxariis badan, umana malaynaya inuu ku moogaan doono. Walaal, aad ayaad u fiican tahay. Rajo badan oo aan qabin ayaad ii iftiimisay. Haddana haddii uu wiilkayga ii imaado, xaruntaas ayaan geyn doonaa. Waxaa xerada uu jooga Samatar lagu soo xirayaa Aadan oo ah ninkii ku qalqaaliya ku biirista kooxdan. Aadan waxaa loo haystaa qalad uu galay. War Aadan, iyo waran seeta saaxib, maxaa lagugu soo xira? Hadal oo mirti isyan baan diiday, sidaas awgeedaa igu soo xireen. Oo mana maleynaya taasi cadaalad inay tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ku hayaa war naxadinaysaa. Muxuu yahay warkaas? Amaad been ii sheegaysaa sidii markii hore. Samatar, waan ka xumahay saaxiib, taasi ma aha mid aan hadda wax ka qaban karno. Waxaan ku sheegayaa dhibaatada ugu dambeysa isagoo qudaarta ka dhicaysa ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday dad dowlad ah. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dad rayidiin ah, waxaana ka mid ahayd walaashaahibu. Suurtagal maaha. Been baad ii sheegaysaa niyo? Mar labaad, mar saddexaad baad been ii sheegaysaa Aadan? Saaxiib, haa, waan ka hubaa. Ma la hubaa? Ma walaashii baa ku dhimatay qaraxa aan dhignay. War Aadan, hadalkaa ma la hubaa? Walaashii yaa dhimatay ah? Ma walaashadeeda aan jeclaa? Ma gabadhii gabdhaha aan u jeclaa? Hibe ah,
سورتقال ما ولا شيء آه مهيبه مهيبه كمان سمركرا بسوي يعني مشان بسوي بسوي كتري هادان بحياة حتى هادان جان سلام بحياة كتري بسوي صاحب هذا وبحياة نصح كتري مشان بسوي بسوي أنا يعني كتري متشوي مش ولا شيء كل ما تي كلنا هوا يد يدك يا الله ينيا لبات أنت هاي وقفلنات كتري يا نصح وكبحياة بسوي مسي وذي أنت كبدا بسوي بسوي أنا قام وقاري بسوي بس تيار وقاري يا قام سمتر وحو كقوما مينيا قوانكي او كوحدة او قمد النقد اللبسنا كهر وحو حسوسانيا ولاشي سهيبو وقتي فرحد لها ايس لسوقاتين ايان يدي سكوسو نقنقنيا ونديدا يا حرسي ايهو يشو او هبين كاس ان لإسوما قينيو ميد كميدا دان ليرادا اي حرادا كساحيبين او دا اهان كير إساقا وحيرنا كسوه الرييي ايا كوحا وانيا تليفون إساقاس اي اسكو كالسونانايان او اسو شاقانايان لباتوين كودا اي ولا عودا labadan saaxiib marar badan oo hore ay ka sheekaysteen inay meeshan ku soo qaldameen isla markaana aanay sahlanayn ku sii jirista nolosha mugdiga iyo silca badan ee xiradan samatar waxa u suuragalaysa inuu xiriir la sameeyo hooyadiis inuu la hadalkeeda u xiiso marka laga soo tago ujeedkiisa ugu weyn ee halista la hadalkeeda ugu bareeray waa inuu xaqiijiyo waxa ka jira warka dhilada leh ee uu aadan soo gaarsiiyey wuxuu rabaa inuu hooyadiis ka xaqiijiyo inay hiba nooshahay iyo in kale لكن نصيب دره وركاسي ورمو بيا الحمد لله رب العالمين إله والكيغ إيسو علي إله وسمتر النبقب إله وإيك يا ربي مملو هل يتر معناه وإدي رقلسي لرقلن بغن بإقلسي أبي أبا مغفر حي الحمد لله رب العالمين إله وأضام هذا عسكنا إله وسمتر إيسو علي الو هاي يا واي هاي يا واي سمتر يورن سمتر هاي يا يورن خير هاي يا واي كحما هاي هنا كميدا هذا كوح ديريك تدامين كي اولا شيء كل ما تاي سيدوك الهاي يدد بدانو مسلمين ايساس فرواء ودعان ميدك الهاي ماشان العاكو مقادرنا غارش مالها مانو البديق اسلام بانقلنا مركو هاي معان وانكسو تقيا ميل دورا هاد دتشوغا وانكسو دونتي telefoonka kala soo fogaada waxaan rabaa inaan ka soo tago soo ra baxo hooyo samatar oo samari iimaan allah ka naga siiyo walaashaaybo tartiiba aad jeceshahay in aad ka soo baxdo gabinkaaseeto waxaa jira cafis ay dawladda u fidisay dhalinyarada kula midka ah ee diyaarta u ah in ay isaga soo baxaan asaradaha xun hooyo cafiska waan maqlay laakiin waxaan ka baqayaa inuu yahay shirqool hooyo kan shirqool ma ahan waa mid daba okay hooyo hadda ayaan soo dhaqaaqayaa hadda baan soo dhaqaaqayaa hadda baan soo tagayaa baan ka faa'iideysanayaa cafiskaas iyo fursadaas hadiiba aad diyaar u tahay fursadaas eeto waxaa jira dhalinyaro badan oo ka faa'iideysta cafiskaas eeto oo ka heleen aqoon qoyskoodana wax u taray bas diyaar waayo hooyo diyaar waayo xirfadahaas iyo waxbarashadaas aan ka faa'iideysanayaa waan ka soo tagayaa ina soo ducay hooyo waana ka soo baxayaa waana ka soo tagayaa hooyo meeshaan oo imaan waxaa tagtaa eena isku dhiibtaa xarunta kugu dhow ee ciidanka dawladda ay joogaan waxay kuu gudbinayaan xarunta nabadsugidda waxayna kugu sameynayaan baaritaan markay caddaato in aadan halis ahayn waxay kuu soo gudbin doonaan xarunta dhaqan celinta waxaa fududaanaysa in aan kula kulanno ee noloshaada caadigana ay soo noqoto bas waay hooyo diyaar waay diyaar waay diyaar waay diyaar waay waa isku dhiibayaa waana u tagayaa meesha igu dhow aan ka soo gelaya xarada oo ciidano dawladda baana ka soo gelaya cafiskana weydiisanayaa ee hooyo macan iina soo ducaa adiguna hooyo macan in ilaahay nabad igu keeno igana soo bixiyo meeshaas si fudud waayo hooyo iska ilaali halista aad sheegtayna in uu baxsad kuu keen karo ayo waayo hooyo macan ayo waayo ii soo ducaa hooyo macan ii soo ducaa hooyo haye
rajo ayaa galeysa markay u sheegto inay jirto xarun lagu dhaqan celiyo dhalinyarada sidiisa oo kala ah ee la qaldo. Sidoo meeshaas uga soo tagi lahaa ayuu tashigada galayaa, iyaduna waxay ku caawinaysaa tilmaamo u suuragelinaya inuu baxsado. Samatar waxay u suuragelisay inuu yimaado isna soo dhiibo xerada ugu dhow ee ciidanka xoogga dalka ay joogaan. Markay ciidanku hubiyeen xaaladdiisa, waxay u sameeyeen baaritaan caafimaad, waxayna ku caawinayaan raashin iyo biyo. Wuxuu dareemayaa nasasho iyo walwal la'aan, waxaana durba u muuqanaysa farqiga u dhexeeya xeradii uu ka soo baxsaday iyo tan uu yimid. Marka uu nasto, waxay ciidanku u sii gudbinayaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo. Samatar inkastoo ay weli ku jirto cabsida uu ka qabo kooxdi uu ka soo baxsaday, haddana wuxuu ciidanka u muujinayaa wada shaqeyn. Wareysiga lala yeesho wuxuu ku bixinayaa warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xerada uu ka soo baxsaday, dhaqanka ka jira, cidda maamusha, iyo sida dhalinyarada loogu silciyo. Nabadsugidda qaranka waxay baaris ku samaysaa kuwa issoo dhiibay iyadoo laga eegayo habraaca lagu qiimeeyo, waxayna ku xiran tahay xaalado badan oo kala duwan oo ay ku jirto in laga eego heerka ay gaarsiisan tahay halista laga filan karo. Dhammaan kuwa issoo dhiibay waa la soo dhaweeyaa, waxaana jira habab kala duwan oo loo diyaariyay kuwaas oo ay ku xiran tahay natiijada baaristooda. Tusaale ahaan, haddii qofka issoo dhiibay nabad sugidda u aragto inuusan halis ku ahayn bulshada, waxay u gudbisaa xarunta dhaqan celinta. Haddii uu qofku ka yaryahay 18 jir, meel dhalinyarada aan qaan gaarin loogu talagalay ayaa la geeyaa. Maadaama Samatar uu kooxda ku biiray waqti yar un ka hor, si buuxdana uusan ugu go'in una qaadan siyaasadeeda, fikradaheeda waxaa loo gudbiyay xarunta qaran ee dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha. Xogta uu siinayo ciidanka ee muhiimka ah waxay caddeyn u noqonaysaa in Samatar uu yahay qof isi soo dhiibay oo halis badan aan laga filanayn. Samatar waxaa loo wareejinayaa xarunta dhaqan celinta isisoo dhiibayaasha. Waa meel hooy, cunto, waxbarasho iyo adeegyo caafimaad leh. Waa meel loo diyaariyey in lagu daryeelo noloshoodana lagu dhiso dhalinyarada la qalday ee fikradaha xagjirka ah laga dhaadhiciyey. Waa meel leh barxado loogu talagalay noocyada ciyaaraha sida kubadda cagta oo uu aad u jecel yahay. Si ka xeel dheer sidii hore ayaa xarunta loogu soo dhaweeyey Samatar, taas oo sii siyaadinaysa farxaddiisa iyo kalsoonidiisa, dibna u soo celinaysa riyooyinkiisa mustaqbalka. Samatar waxaa si saxan loo barayaa diinta, iyadoo maankiisa laga masaxayo wixii sida qaldan loo fahansiiyey. Sheikh Liibaan oo ka mid a macallimiinta xarunta ayaa la kulmaya Samatar. Wuxuu ku soo dhaweynayaa xarunta, kadibna wuxuu u sharaxayaa cashirada diiniga ah ee uu xarunta ku bari doono. Samatar, waxaan aad ugu faraxsanahay inaad timaado xarunta. Waa mahadsantaa Sheikh Liibaan. Ma u malaynaysaa in la yacfin doono? Hasiise ahaatee, haddii la yacfin doono aad ayaan u walwalsanahay. Waxaan ka walwalsanahay in aan noloshii hore ku noolaan doono, mise waxaad iga faallootaa sida ay wax noqon doonaan ama sida ay noqon doonto xaaladayda? Dabcan haa, waa lagu cafin doonaa, sababtoo ah adigu hadda waxaad dooratay inaad qaaddo waddada saxda ah. Qofka haddii uu qaldamo, waxaa ka xun inuu qaladkiisa ka soo noqon waayo. Wax badan ayaa diinta ka baran doontaa, sidoo kale fursado ayaa lagu tababari doonaa, kaa caawin doona inaad noqoto qof
مدح بنان أو إسكو فيدان الله أكبر وأنكو فرح سنعي إن أنا أقعد إن لا يعفين دون شغلي مانو هذا بقى أنكو كلاشيغو حرفضها آد هل كان كبران كرتو فرصة أياد أولي دونتا إن آد سيهير سري أوبرتو قرالك إي حسابتا وحاك إيوه سيدا لو هرمر إيوه نقشدها إيوه كان أحسن سي آد هو يذا هو عاوزه إني هرمرسه مهرد دي غير سيدو كالي واحد هرد دونتا فرسمدا قعنتا سيدا برشادة كورنتادا مكانيكا إي وحي لميدا مركا أدوغا إنتا سو حرفضوت أو كالد دوان تيباج عشاهي إن لغا ديوان قليل أوكي واحد شعلها إن أمبرتو مكاني نمدا سيدو كالي واحد شعلها إن أمبرتو قناع السيقال waxaan rabaa in aan caawiyo hooyaday oo danyar in aan caawiyo xilli kastana aan wax soo saar u sameeyo in aan heer gaarana waan jecelahay anaa shukriyana way fiican tahay in aan ogaado waxa joogtaa meeshii ku haboonay waxaad kale fursad u heli doontaa in aad bilooniga la ciyaarto xilliyada galbihiya dhalinyarada qaybaheeda kale alla shiqliimaana waan jeclaa kubadaas muddo hore ayaa igu dambeysay oo laba sano ka hor ayaa igu dambeysay kubada waan jeclaa inaan dheelo ha ka cabsan waad ciyaar doontaa waad tagi doontaa laakiin waxa muhiim ah oo laga doonaya inaad si xilkasnimo ah ashirada u barato si aad u noqoto arday fiican okay waan maasanta waan qaadanayaa ashirada haddana waxaan aadiyaa galaaska ee fasalka xirfado kala duwan oo kuwa gacanta oo xarunta lagu barto ayaa loo soo bandhigayaa laakiin wuxuu samatar dooranayaa makaanikada taas oo la barayo waxa la barayaa xirfada makaanikada oo ka dhex dooranayo xirfadaha kala duwan ee loo soo bandhigay ee xarunta lagu barto waxa loo diyaarinayaa in isagoo wanaagsanaaday uu dib ula midoobo qoyskiisa iyo bulshada waxa laga la shaqeynayaa inuu isku filnaasho gaaro muhiimna oo u noqdo bulshada deegaankiisa Samatar wuxuu ka qayb qaadanayaa tartamo kala duwan oo ay ka mid tahay kubadda cagta kaalinta sare ayuu ka galayaa tartamada qaar wuxuuna guushaas ku helayaa bilad taas oo sii dhiirigelinaysa dadaalkiisa iyo isku daygiisa dib u dhiska nolosha wuxuu sidoo kale yididiilo iyo tusaale wanaagsan u noqonayaa dhalinyarada kale ee xarunta dhaqan celinta kula jira wuxuu noqonayaa qof ay xushmeeyaan ardada kale maamulka iyo macallimiinta wuxuu diyaar u yahay hilowna uu qaba inuu dib ugu noqdo noloshiisii caadiga ahayd halkii uga tageena uu ka sii wato nambarka kuwaad galay waa ninka la yiraahdo Samatar Maxamed Cali Samatar wuxuu madaxda xarunta oo wada shaqeyn joogta ah la leh ciidanka nabad sugidda ka codsanayaa in loo ogolaado inuu booqdo qoyskiisa waa loo ogolaanayaa iyadoo la qiimeynayo isbeddelka wanaagsan ee uu sameeyey iyo sida uga faa'iideystay casharrada xarunta lagu siiyey Samatar wuxuu ku faraxsan yahay isbeddelka iyo quruxda magaalada ka muuqata wuxuu arkayaa dib u dhiska horumarka isdhexgalka bulshada iyo farxadda carruurta ka muuqata taas oo si gaar ah ugu riyaaqayo Samatar Ahmed iyo hooyo Aamina waxa dhex maraya sheeko soo dhaweyn iyo isxalwareysi u badan wuxuu qoyskiisa uga cudur daaranayaa wixii uu sameeyey wuxuuna muujinayaa inuu ka xun yahay dhibkii uu marsiiyey qoysku wuxuu weli la kufaa kacayaa noloshii adkayd ganacsigii uu kooga horumar kama aanay samayn hooyadiis inay caafiyaan ayuu ka codsanayaa iyaguna way cafinayaan si kalgacayl leh ayay waqtigooda u wada wadaagayaan hooyay Ahmed ka waram xaalada seetiin waan fiicanna hooyo aragtidaada abshir ayay noo tahay Ahmed ii waran walaal seetiin nin weyn ayaan noqotay intii aan ka maqnaaya ma sha Allah hooyo waxaan rabaa inaad cafiso dhibaatooyinka badan aan ku geystay maadaama aan niyad jab badan iyo dhibaato badan aan idin geystay khaasatan adiga aan dhibaato badan ku geystay niyad jab aad u badan inaad cafiso ayaan hooyo rabaa maadaama aan ka soo noqday dhibaatadii hooyo maxaan wixii tagtay simaad ma lahan urudkayga aan jeclaa ayaa tahay waxaan rabaa wixii aad soo martay inay tan cashar ku noqoto hooyo waxyaalo badan ayaan soo bartay cashar uu in noqoto hooyo waxaan rabaa haddana waxyaalo badan ayaan soo bartay oo ganacsi ka mid yahay oo aan cashar badan soo qaatay oo aan in badan aan cashar soo qaatay oo hooyo xitaa waxaan rabaa inaan ku soo kordhiyo dukaanka
بوجاك بكاني وحن ربعنا وقرنا دتك دكان كسارن دتك الدين تقاتها دتك معابيشة شدا عندنا عصير عنو كل قرنا قفكي عنو كلنا هيبوجلو قريو قفكي دكان كسارن بوجلو قريو وحاسلنا هاي وان صابر تكان عصير عصير وان صابر تك وحن ربعنا دكان كسكريو بوجاك تاس عن دكان ك كل قرا وقبت كلنا قريب استعيو هاي مع وان كفر حسنا هبتي بعد مر وح صابر تي قرب كي أنا أتاعن تاي وأي فرحة هاي معان أوكي هاي معان ما سنتع إين سد وعاد دنا هاي وان بدارد دنا أنا عصي أنا هير وين بان كعلاقة من دنا وان بدارد دنا وانا يقولنا صندون تاي يبقى تين كورنا وحرر أنا هاي يقعفيس هاي معان وان كعفي أدي أدي بان وفر حسنا وحيا بها أتصابر تي وحيا بها تصالح قوة إن عدمان تي قرب قبطو أدي أدي بان وفر حسنا هاي أوكي هاي معان ما سنتع سمتر وحو نقونايا لطاليه اي كسو هرتان دلنيارة دا حافديسا وحو حيل اسكسارايا ان قف دنبه او دلنيارة اه ان حافدو دلقة دوفسان كولما جوكتا ايو دلنيارة دا اقبتا حونا السيقارة ساحيب ولا نقونايا ولالكيس احمد او وحبدا وغفا ايدينا يو حرفضها اي اقونتا او حرونتا كسو فا ايديستي سمتر وحو ديب ولمي دوبايا قويس كيسا وحينا قدما شاد تاقيا بدا يقو اي كموغطو سانسان اه ان اي نلو شودو عادي كسو نقطين